كفى سلام الله عليكم مدن يا المروين تعلد ادوك مال والبؤات كجوكتان كسر دوادا وربعين تيني كوبا هو دي ساوثن ميديا كوبريشن ايدين كغصا ورميسا برطمها بدا كرواتيا المجالات ديبرونيك سيدا ان مربى التاريخ وغصا ورني ديبرونيك وحيكوتا الله دالك كرواتيا لكن ورد الحدودات oo Montenegro iyo Bosnia ayaa hadda ii muuqanaya waana dhul xuduudiisa xasaasi ay tahay badan aad u jeedaan malaayiin baa u soo dalxiis tagta ee sidoo kale waa 1990kii markii Soomaaliya burburku ka dhacayay waa meeshii Serbia ee dalkii la oran jiray oo waddanka saddexaad ee ugu awooda badnaa ahaa oo duqeymo ka sameeyay badan ayay ku soo dhufteen markii ugu horeysay sida dad aan la sheekaysanay inoo sheegeen لكن وحا معني نصيب وناقه مقالة قيبتان قديمي ما اي صندوقينين يغو عسكنا يا شرعي عالمي قوبها تاريخي هدي اللي بدل ايز دقاشو ان ان لبربرنين لكن مقالة قيبتا عصب طبعا موقالك انا تكو عركتين على جيابا اما كو عركتان وميل هدى اللي ديسي معني سيدين او كلا سقاشن يكودي ايو بربرين لكن هدى وحيكونو ليهين نبضي عانا يكونو ليهين dalkaan si kasto dad muslim ah ay ugu yar yihiin ama aan dhig karo macnihi ever intaas ay ka yihiin haddana nabada ayaa wax walba macnihi furo wax quudka waxa awliyo waa biya Soomaan marka nabada ayaa suura gelisay in anagoo xataa afrikaan ah doomahan aan u jeedno hadda ma arkayse ay meel walba ku dalxiisan baan raamaha xagga waxa yaala darimo iyo sujaayado dadku way jiif jiifaan qaar baa dharka dhigtay qaar dharkooda ay wataan dad muslimiin ah ku jira dad kristan ah ku jira magaaladan hadda qaybtan dhismaha aan hadda ii muuqanayo waa dhismaha cusub laakiin qaybta dhismaha taariikhiga oo meesha hadda aan ku wareegayna inta badan waxa weeye waxna lama gaarsiinin oo waa la ilaaliyay naaquudaha hadda doonta igu wadaa mar aan la sheekaystaa daay wuxuu ii sheegay oo Karweeshiyaan u dhashay in dhaqaalaha gobolkan uu ku tiirsan yahay dalxiiska oo dad fara badan maadaama dhulkan uu yahay dhul buuro ah oo bad leh buuruhuna ay ka sarreeyaan ma arkayse macnihi dhulka in badan waddooyin la saaray oo dadka meel walba buurta iska dhigan karaan taasoona laakiin horseeday is-ogolaansho iyo nabad ku timaaday amni marka laakiin waxaan ka jeclaan lahaa aniga aadana maanta أنا كسعد ورباهين تكوبها وذي Southern Media Corporation SMC ما أنت ماشي أنا هذا أن كود الحيسة إنه بدن كرواتيا صوماليا إن أن كود الحيسة في عنان لاي إن أن كود الحيسة رول كميلان سيدا كسمايو أوكلة سيدا براو أوكلة بدن سيدا مركا أوكلة بدن أما حتى رول كمحلان سيدا بربرا أوكلة سيدا إيل أما بندر قاسم بوساسو ama hobiyo ama garacad ama ceelmacaan ama maarkayse muqdisho oo iyadu soomaaliya oo dhan ay iska leedahay laakiin qaybta dekedda maylan ay leeyihiin marka doomiya socda aniga marka waxaan aad ugu faraxsanaan lahaa baddaydi oo kheyraadka ka buuxa haddii sidaas aan dhahana kalluunka aan ka soo qabsan karo inaan ku dalxiisaan jeclaan lahaa qoraxdu digriiga wuxuu marayaa 30 iyo dhowr uu marayaa maantay dhibaato kama jirto waxaan u jeedaa doomo dheereynaya oo dadku dalxiisaya oo foolfaan u malaynaya doontaas inay tahay marka dalxiis wanaagsan aan leenahay dadkeena inta dhimatana allah u naxariisto inta noolna in ay dalkoodu u dad noqdaan ilaahay inuu garadsiiyaan jecelahay laakiin mar walba xisaabta yaynan ka saarin weligaan dhibaatadan waan ku jiraynaa haddii annagu aynan is-afgaran aad moodaa doonta badda wax yar way soo celinaysaa badda yara kacsan laakiin igaal yeelkadeen marka waxaan jecelahay inaan nala fiirsataan qaabka macnihi baddan ay u taallo ee sida doonta ay ugu socon karayso Southern Media Corporation mar walba waxay u socotaa inay ummadda Soomaaliyeed ay u soo bandhigto taariikhaha juquraafiga iyo ma arkayse macnihi maadaama dal burburay macnihi dad isdiiday oo burburay dal burburayna aan leenahay si adduunka bal tusaale aan ugu qaadanno ilaan xataa dadka gaalada ah ama yuud ha noqdaano ama kristan ha noqdaano
معنيه وحي وناكسن ولا قد ضيدا قفك معنيه وحي بني آدم كوحي في عنا إنه ولا قد ضيدا جدتك وناكسن ولا لسي وإنا نقد ضينا سيدو كلا ترافيق كلا ضمبين تا أنا قد مسلم أنا شرعي أنا دين الإسلام كنا إلى سنوة لكن أكون هذا قنون لكن شرعي وحو شيء جاية إن معنيه سيد الرسول كان ويروحي دنويا دندي دنديني جدتك الله لسه ويلك وحلقو كرصدو وحاصل إن إذنك كم مسؤول يري مقطع إلهي معني رسولك رسولك وحي يقوى الله مركو حانو باهنا إن أنت صالة أسوق هذا النوع ضد كان وحي ونعكسن أي سمايان جدتك ينبضة يكلا الدنبين تا النجن إن أنت سماي سنة محي إنه دي دي حدبا تصالة ما يلب بدن إن أنت كسوق هذا مرك سي جيلش إن سوق رأي معني ولقد حوتني ما أي سنة أقول ما أي سنة dulkooda barwaaqada ahna aan loogu gumaysan sida hadda taagan ee nahaysata oo kale oo dawladdan cusub markayse la soo dhisay dalkii qooda waaweyn inay ku dagaalamaan u sii horseedaysa marka insha Allah ta'ala Southern Media Corporation madiido mucaarad madiido muhaafid MBB CBB qof ay diidan tahay male qof walbana ra'yigiisu u banaan yahay waxaana iska leh warbaahintan labada qoomiyadood ee Soomaalidu ka kooban tahay mayga imxaaga marka insha Allah ta'ala waanu dal xiisayna wa mahad ilaahay adigoo maalin joogo marreen daa ku saara ayaanu qaadayna wa mahad ilaahay adoo madax bannaane marreen daa ku saara waxaan rajaynaya maalin un in aan badeena ku dal xiisi doono maalin un in dulkeena si xor iyo nabad aan ugu socon doono haddii odayaashu qabyaalad ay dilootay waxaan rajaynayaa in dhalinyarada hadda soo baxaysa wax badan ay fahmi doonaan aqligooda uu kori doono isla markaana dalka markaysay isfahan iyo walaaltinimo iyo wadajir aan ku difaacan doono aan ku wada noolaan doono tani waa Southern Media Corporation oo loo soo gaabiyay SMC oo idinkala hadlaysa bartamaha badda Dipronic ee waddanka Croatia waxaan leenahay maylan ha guuleysato Soomaaliya ha guuleysato Croatia ha guuleysato iyaduna maadaama maanta aan martay unahay wuxuu ku jiray oo Al-Shabaab ka bixidiisii Muqtar wili ma dhameystirna Muqtar wili ma cadeynin inuu argagixisada uu ka soo horjeeday inuu Shabaab iyo asiga inay isdirsan yihiin dib ma laha Shabaab dhexdooda isdirraan maana walba isdilaan qofka shabaab la dirsan macnaheeda ma aha inuu ideology-ga shabaab inuu diidan yahay ma aha Muqtar waxaan qabaa inuu iscadeeyo ideology-ga shabaab inuu diidan yahay wiilashiisi wiilad dhulka ay jiraan banaanka ay jiraan wada dheera u dhimanaan qabaa maanta inuu siyaasadda iyo hoggaanka Soomaaliya qayb ka mid ah soo istaagay wiil waxba uga dhimanaan qabaa aniga maanta ma ka mid ah inay haboon tahay hadii calanka xidiga lixda xidigood hadii ay ka jawaabiyeen lix gobol inay dul gobolka iska koob in saddex xidigood lagu soo celiyo inay haboon tahay waa qabaa in sha Allahu ta'ala rajayana maylaha ka gabagabaayey erey Soomaaliya may buu aha Soomaaliya leh koonfur galbeed oo ku magno ulu leh mahadsan aniga shakhsiyan 20 sano anoo jiro yen diiday isbaar qori wadad isbaar qori lagu wado yen diiday 20 sano anoo jiro maanta anoo konton sano jiro oo madaxweynaha koonfur galbeed oo 2022 la maraayo wallahi baan aan aqbalay nin kasta oo in ka mid ahna haddii lagu sameeyana saasan ka taaganahay qof kasta oo adinka in ka mid ah Thank you.
Thank you.